Assalaamu calaykum. Bulshooyinka maskaxda ka shaqaysiiyay waxay gaaraan horumar. Haddaysan gaarin mid aakhiro, waxay gaaraan mid adduunka ka dhaca ee lagu manaafacadsado. Haddaba maanta barnaamijkeennana wuxuu daaran yahay haddaynu naqaanay guryo, dabaqyo la seexdo ee la dhisto, gaari guri ah, marna isxambaar ah ee gaarigaaga xaragada xataa aad ku qaadanaysid. Number 1. Machilono waxaa soo saaray kabaniga Mercedes-Benz. Waa gaari guri iyo gaari labadaba ah. Waana gaari tiknoolajiyadda casriga ah iyo horumarkeeda xagga Jarmalku ka gaaray aad ka akhrisan karto. Gaarigani wuxuu ka kooban yahay 2 qol oo jiif ah, musqul iyo musqushii qubayska, jiko iyo fadhi. Wuxuu leeyahay wifi internet. Wuxuu leeyahay talaagadii wax la gashanayay. Wuxuu leeyahay qol loogu talagalay istoor ahaan. Waxaa si elektarooniga ugu samaysan kuukarkii cuntada lagu karinayay. Wuxuu xagga hore ku leeyahay kuraas loogu talagalay inay dadku fariistaan. And an additional onboard diesel generator, which supplies electricity for a long time. In addition, rooms are equipped with a Boise sound system and waxaad kaloo gaarigan ka helaysaa agab kasta oo lagu isticmaalo guryaha. Waxaa intaas sii dheer qaanad kale oo iyadana mootooyinka iyo baaskiilada lagu kaydiyo ama lagu qaato. Waxaa kaloo gaarigan leeyahay air conditioning qol walba u gaar ah ama mukeyf ama qabowjiye hadba sida aad u taqaano. Hadduu gaarigii koobaad noqday guri iyo gaari isxambaar ah, haddaba kan labaad ku soo dhawaada. Kan labaad wuxuu noqonayaa gaari aan kii wax badan ka bedelnayn. Asagana waxaa soo saaray Mercedes-Benz, laakiin kani wuxuu kaga bedelan yahay waa xafiisyo loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Hadday tahay kabaniyo, hadday tahay dadka ganacsatada ah iyo hadday tahay kuwa dawladaba. Gaarigani waa 8 mitir oo square ah. Wuxuuna ka kooban yahay 4 xafiis, 2 musqulood iyo jiko loogu talagalay in wax lagu diyaarsado. Wuxuu xagga hoose kala mid yahay gaarigii hore oo wuxuu leeyahay meeshii gaariga lagu qaadayay, halkii lagu kaydsanayay baaskiilada iyo mootooyinka iyo agabyo kale oo la mid ah gaarigii hore. Bulshadii ka gudubta qabyaaladda xinka iyo isriixa dhexdooda waxay ku tallaabsadaan horumar ballaaran. Haddii ummadii ay u jeensato wax soo saar iyo tabac, Ilaahay waa la garab galaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed hadmay ka xoroobi doontaa xinka, xasarada iyo isriixa dhexdooda. Hadmay u jeensan doonaan inay adduunka la jaan qaadaan. Tiknoolajiyadda iyo warshadaha wax soo saarka adduunku ku tillaabsaday ayaguna dhankooda qabsan doonaan. Hadma ayay geediga ku furi doonaan meeshii ay degeen dadkii ayaga intay isqabyaaladaynayeen ka tegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo inay noqdaan kuwa maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba ula jeensada wax faa'iido leh oo horumar dalka iyo dadkaba